waxaan rabaa inaan aan si kooban uga hadlo dhawaan waad maqasheen walaalayaal shirkii golaha wada tashiga iyo go'aanadii ka soo baxay dalkan dawladdii u dambeysay 33 sano ka hor ayaa ay meesha ka baxday 33 sanana dadka Soomaaliyeed duruufo kala duwan oo aad iyo aad u kala iyo soo mareen dhibaato ummada ay soo marto waxaan u malaynayaa deetii ilaahay uu nooga naxariistay aan noo dhiman duufaano dhulgariiryo maxaan ku yiraahdaa masiibooyin aafooyin ilaaha naga hay waxa naga iska hayn karnay ma ahayn ilaaha naga hay ilaahay maadi laakiin wixii bini aadan liidanaan iyo qaab darooyin kale oo bini aadan sameey karayo dhan waa soo sameeyay waa isku sameeyay ummadeena ku dhax sameeyay si fardi ay si caama intaba 33 sano taariikhdeena gadaal inaan u fiirno u baahnaa wixii dhacay dalkan ka dhacay kadibna intaas oo dhan waxaan ku qanacsan maalintii dawladdu ay burburtay intii ka dambeysay waxa uu orod iyo sacay loogu jiray sidii dawladdu heli lahaa sidii dawladda in la helana tawfiiqda ilaahay inuu ku waafajiyo ilaahay fududeeyo ka sokow xigmad iyo aqli iyo waxay u baahan tahay iyo niyad samaan iyo ikhlaasnimo iyo dhiiranaan ayaduna waa kama maaranto farsamo nagama maqnayn dawladnimada farsamooyinka u baahan tahay farsamo kamida xisaabiye maxaan ku raay sharci yaqaan dhaqaale yaqaan injineer wax dhisa dhakhtar wax daaweeya macallin naguma yareen nagama maqnayn laakiin waxa naga maqan waxay ahayd xigmadii niyadii sameey isku qalbi furnaanta rabitaanka ummadnimo ma midka shakhsiga rabitaanka ummadnimo intaba ama waa naga maqnaayeen oo yaana rabitaan la'aan aanan rabinay nooga maqnaayeen ama faham yari nooga maqnaayeen waqtiga maanta aan maraynaa rabitaan la'aan aanan rabin nooga maqna meelaha qaarkood faham yari ayay nooga maqan yihiin fahamkiina dadka dhamme hal subax inay wax isla wada fahmaan sunnada nolosha ka mid ma aha fahamka in baa ilaahay ku bilaaba intaas ayaana sabab u noqota inta kalena inay la fahmaan oo alla isla qaata markii ay dadka u gudbiyaan waxa ay fahmeen oo ay arkeen oo ay samaadeen aad iyo aad ayaa waxaan loogu soo sheegay sheekhu khayr allah siya iyo aan horena u naqiinay dawladnimadu iyo ususta ama tiirarka ay ku taagan tahay dangaar inayna ahayn meel aan isla gali karin laakiin waxay hal meel isku la gali karaano danta caamka marka la helo tii gaarkeed markaas ka dhax fulaysa laakiin dantii caamkeed ayadoo ay maqan tahay mid gaar ma heli karno ma imaanayso laakiin danta caamka magaan u istaagno kaano mid gaarkeed way ka soo dhax bixaysa wayna imaanaysaa sidaas daraadeed 33 sano kadib ama 23 sano kadib dawladda jamhuuriyadda saddexaad ee maanta taagan 23 sano kadib meesha inay sii joogtahay sax ma aha 23 sano طبعا ما ننفع فدين وانا ددالينا وانا اردينا وانا سعنay horumarna waa sameeynayna laakiin waxaan qabaa rag badan ay la qabaan dadkeena kamida 23 sano wixii aan ku qaban karnay kumaanaan qaban shaqadii aan ku qaban karnay 23 sano kumaanaan qaban marka inaan meesha sii joogno oon ku wehsano oon ku caajisno oo aan ka cabsano inaan dhaqaaqno xoogaa markaas waxay dib ugu noqonay dadnimadeena dad fiican ayaana nahay Soomaalidu waa dad fiican waa dad xigmad leh waa dad aqli badan waa dad dhiiran waa dad maxaan ku iraadaye ilaahay uu nimco adduunyo wuxuu ummada ay heli lahayd oo siiyo waa inaan dhiirana naga maqan inaan dhiiranada ummadda inta hogaamiyaasha oo soo istaagto oo hadda jamhuuriyadda Soomaaliya aniga madaxweynaha waa laga bilaabo ilaa meesha ugu hooseysa laga gaaro nabadoon ku jiro oo sheekh ku jiro nin kasta oo dad intay doonaan la ekaadaan ay dhageysanayaan waa hogaamiye intay doonaan la ekaadaan inta ayba dad bini aadana oo Soomaaliya ay ku dhageysanayaan hogaamiye tahay mas'uuliyadda hogaaminimada waa kugu dhacay darajooyin kala duwan ha kugu la dhacdo haday doonto sidaas daraadeed inta inay dhiirata la rabo
horta waa inta inay ummadda hogaamisa rabta ayadu waa rabnaa hogaanka madaxweynenimaan soo doonanay ra'iisul wasaarenimaan soo doonanay guddoon baarlamaanaan soo doonanay baarlamaanka inaan xubno ka noqonaan doonanay wasiiraan doonanay kala duwan gudoomiyaal gobol iyo gudoomiye degmo iyo duq magaalo iyo kasii hoos u sii dejiyaan doonanay reerka dhaxdiisaan intaan istaagnaan dhaanay reerka anaa nabadoon u noqonayo odaga reerka anaa noqonayo hallaygu caana shubo ugaas anaa ah suldaan anaa ah garaad anaa ah waa doonanay waxay ilaahay nagulama soo degin waana nala siiyey intiina siisay oo noo ogolaatay yaa mas-uuliyadoodana saaran tahay marka waxaan rabnaa dadka hogaanka u ah waaye waxaa dhiirashada laga rabo dadka dhan ma ah dadku markay dhiiradaan iyo waxa ay ku dhiira karaan walaxanan lagu hogaaminin dadku kuma dhiiradaan qof kaligiis waa dhiira karaayo ficil waa iska samayn karaayo qof waa dili karaayo deeqsi waa noqon karaayo wixiis waa ku takrifali karaa laakiin qof waxa uu samayn karaayo waa yar tahay laakiin ummadda si jamaaci ay wax u samaysaa si jamaaci siday wax ugu samaysana waa inay jiraan dadku horkacay waxaas hadday xumaayeenna dadaa ku horkacay hadday samaayeenna dadaa ku horkacay dalkeennu inuu dumo hogaamiyayaaluu lahaay ku horkacay ummadda inay dalka dumiso asbaabta waxay doontaa ahaato cadaalad daraa dhacday dulmiyaa dhacay waa la isku jowr faray dhiigaa la daadiyey ummadaa muxuu ahay hantidoodii la dhacay waxay doonto ha ka dambayso laakiin dadaa ku horkacay dowladda inay dunto dadku inay isdilaan magaaladu dunto wuxuu baaba'aan niyad xataa san hadday ka ahayd wax sax hadduu islahay haddee waa uun siday noqotay qadarta rabbina waa ku jirtay maanta marka maxaa dhiman ma dhismaayo dalku dowladnimadana ma imaanayso haddaan dadku horkac haddana aanan la helin laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim waa sidaasoo dowlad iyo nidaam iyo annagoo haysanay annagaa isbeddel doonanay burbur dagaal sokeeya kala carar annagaa go'aansanay maantana inaan ka baxno sharaf iyo karaamad iyo haybad yeelanno annagaa haddana go'aansanayno annagaa nalaga rabaa waajibna saaran yahay waxa san haddaan u dhaqaaqnana waa la hubaa ilaahay waa nugu kaalmayna waa nugu garb istaaga waa noo fududayna oo hadda sida la sheegayay wax san marka la sameeyo nimcada ilaahay si u degayso sheekh waatuu noo sheegay waxun marka la sameeyana naxariista ilaahay nimcada ilaahay sida u yaraanaysa haddana waa naloo sheegay ayadana war haddii wixii aan ognahay oo maalin walba naloo sheegayo annaan suubinayn sow annagu wax aan cillad aan leenahay iyo ducfi aan leenahay sow maaha walaalayaal aniga oo madaxweynaha jamhuuriyadda ah nimanka kale ee maxaan ku rahay hoose ee loo doortay ayaguna inay noqdaan dowlad goboleedyada waa shirnay shirki lixaadaan shirnay muddada sanadkaa aan talada joognay maalin walba meelaan keennay dowladnimadu horena waa weyn waa ku celcelinayaa dowladnimadu sideedaba waa qaanuun qaanuunkuna waa heshiis bulsho wixii bulshadu ku heshiisa waay waxaan ku heshiino amuuraheennu aansaan u maamulanno aansaan u dhaqanno wixii aan ku heshiina ayaa noo ah ahlu makka adraa soo ma dhihin rasuulka calayh isalaatu wasalaam war hala weydiiyo ayagaa yaqaano shu-uuntooda iyo sida ay u xallisanayaan iyo meeshay ka marayaan shu-uunteenna annagaa naqaano lianna sunnaday ka mid tahay dadka dunida ku nool isku wada duruufo maaha isku degaan ma aha isku maxaanku idhahdaa ma aha marka kuwo walba waa in ay waxooda u gaarka marka annagu waxayna u gaarka ahay berigaan odayaal iyo akhyaar iyo dad wakiila naga ah yaana ka taliyey oo waxaa la yidhi waxaan leenahay dastuurkaas ku meel gaarka ah dastuurkii wixii lagu heshiiye waay hadduu cillada ka soo baxeen intaan isku nimaado aan iska bedelna inaan dhahnaan rabnaa waxaan ku heshiinay dastuurkan aan horu marin waa kumeelgaarnimada ha laga bixiyo haddii aan asagaan haysanaay waa ku dheganaanaynaayo meesheenaan joogaynaa aan dhaanno aaway ballantii ahayde waa kumeelgaarnimada ha laga bixiyo dowladdeennu kumeelgaar ma ah laakiin dastuurkeenna ku dhaqankiisa iyo nidaamkii waa kumeelgaar kumeelgaarnimada aan ka saarnana waa ku heshiinay sidaan uga saarayna marka haddaanan ku dhiira karin oo danta ummadda annagoo ka fiirinayna waxaan rabaa waxa aad maqasheen ee naga soo baxay ku dhiirashay naga ahayd
dowladda federaalka Soomaaliya waxay mas'uul ka tahay sideedaba aniguna aan ku dhaartay oo maxaan ku raadayay guddoonkeeda baarlamaanka ku dhaartay oo baarlamaanka ku dhaartay oo ra'iisul wasaaruhu ku dhaartay oo dhammaanteen kutub quraan kariimka aan gacanta kor uga saarin magaca Ilaahay aan kula dhaaran inaan hagaajino oo aan wanaajino waxa dadka Soomaalida oo dhan wada taabanayo waxa deegaan gaar taabanayo u gaar ana dadkiisu waa ka tashtaanaan deegaan waa beeraley mid waa xoololey mid waa beeraley iyo xoololey isku jira mid waa kalluumaysato mid waa ganacsato dadkaas shu'uunta u gaarka ah ka tashadaan oo ayaga inta ka showraan dowladnimada ku biir sidaana annaga danteenu ku jirta hadhahan ayagoo waafajinayo oo aan jibinaynin wixii Soomaalida dhan u danta ah ayadoo aan la jibinayn ha ka tashadaan dhan laakiin annagu maxaan mas'uul ka nahay waxa Soomaaliga raas Gambooni ilaa raas Casayr ilaa Laawi cadda jooga waxa wada taabanayo ee ku wada dhacayo ee wanaag u ah ee dhibta u ah ayaa naloo xil saaray mas'uul ka nahay waxa aan sameynay walaalayaal meeshaan dalka siima joogi karo horumarka aan sameeyo waayna luuqluuqyadii la soo mari lahaayo dhan waa soo maray isma aaminayne adeer hebel hanoo soo magacaabo maxaan ku yiraahdaye qofka mas'uulka noo noqonayo xildhibaanka noo noqonayo oo madaxweynaha noo dooranayo oo guddoonka baarlamaanka noo dooranayo oo ra'iisul wasaaraha noo ansixinayo oo xukuumadda iyo barnaamijkeeda noo meel marinayo adeer hebel hanoo soo magacaabaan dhahan waa ku soo caana maalay waa soo mar warseen yeelnaa sidaan si ma ahane yaan dhahnay waa suuraan hore u soconna meeshaan meel lagu sii nagaado kuma taal waa socono waxna war walba fursad yar aan bixinno oo adeer hebel kaligiis taladu yaanay ahaanin reerka dhaxdiisa dad yar oo wakiil ah oo la soo diray reerka dhaxdiisa xataa bal go'aan ka soo gaaraan konton iyo koow qofoodaan geyn waa ku soo caana maalna ayadana oo institutions ee adeeg dowladda noogu soo dhismeen muddo ka soo wareegtay nidaamkii waa duruuftu waxay doontaa aad waa la bedeli waayo waxa numberkii reerka dhaxdiisa ah la kordhiyo meeshii uu ka ahaa konton iyo koow boqol iyo koow laga dhigo maantaan ku joognaa adeer hebel markuu magacaabayay xildhibaankana ma cilad la'ayn konton iyo kowda maalintay ahaydna ma cilad la'ayn boqol iyo koow markii laga dhigayna ma cilad la'a sideedaba tala bini aadamku waa daciif taladiisu mar walba meel bay ay ka leedahay ducfi uga jira laakiin waa isdhaantaa midba mid ay dhaantaa maanta waxaan joognaa meeshii mi haddana ku nagaanaayo reerkii muxuu ahay boqol iyo koow meeshay ka ahayd 203 aan ka dhigna maan dhahnaa mantiq ma sax ma ah dad Soomaaliyeed oo isu tagay dooday isku aqli darsaday yiri dalkan amni saan ugu helnaa sidaan dalkan cadaalad saan ugu helnaa sidaan dalkan dhaqaalihiisa saan wax uga bedelnaa si qoyska Soomaaliga ah oo nolol karaamo leh ugu noolaado waa sidaan dalkan deganaanshiyo iyo maxaan ku raad istiqraar soo u helaa waa sidaan inta dhihi karto waaye inta ay ummadda inay soo hor kacdo ay soo hor istaagto hor u wada la rabo maanta iyo bariba maanta maaha waxaan ka hadlayno mustaqbalan ka hadlaynaa iyo bari fog maanta waa tashanay wixii aan ku tashanaan haysana waa ku dul shaqaynaynaa bari qurxoon si aan u helno qaraarada siyaasadeed aan gaarnay aniga haddii la ii daayo talada oo la yiraahdo haye inta inta isku qabsano odaga asigaan garabka gacanta ka saaranay bas waa daba soconnaa qar iyo doon meeshuu nagala dhacay qar iyo doonkay ku dhamaanay haye sayelna anta shanno waan naqaana waa soo dhihi jirnay maxaa ka soo bixi jiray looma dhama adigu kaalay dadka Soomaaliyeed oo dhan hal hool isugu keen oo tala dhaxdhig 20 milyan oo Soomaaliyeed meel isugu keen ma dhacayso
labaatan iyo iska dhaafay kun qofood ama talada qaarkood 10 qofood xitaa inaa meel isugu keentaa ku adkaa laakiin maxaa dhici karo suuqa nidaam lagu heshiiyo liira taladu nidaamkaasay maray dadka meeshaas jooga go'aankeeda gaara dadka noocaas ah ka tashana laakiin qof kasta haduu yiraahdo aniga leeyma tixgelin leeyma tashan ma ogeyn looma dhamayn wajiga aan leenahay dawladnimadeenu ay leedahay ayay noo yeeshay waxaan rabnaa adduunyadu dawladay leedahay Afrika meel Iiraan ku naalnaa 54 dawladood ku taal sideenan wax u nool waa yariin dad ahaan waa noolnahay dadka ugu fiicanana dawlad ahaan laakiin sida u naalna ma jirto inaan ka baxnaa rabnaa oo dadka banaankaas ku daanshoonayo aan ka mid noqono dawlad macna la aan yeelano dad macna lahaanahay dawlad macna la inaan yeelanaa noo dhiman dawladii macnaha leeyahay anagu sidaas aan u aragnay dadka Soomaaliyeed loo celiyo awoodda hal la weydiiyo in الحكم يعني إلها إسكال حكم كي أوده مقوشن قرينا تاس مال نوديع لكن إلهي وحير تشدد أو مجا تشتان القرآن جارة وشاورهم في الأمر فإذا عزمت فتوكل على الله يعني إن تشنوا واجب دلك حزبية الله سمينا دلك ضدك الصومالية هذا لو علنا عليه هي ياد بدأ حديثة قدتين على جامع عاشو يا بدأ على سوق كان صديه يا بدأ حديث كل في عنته هاد قدنه ضدك على ده هذه بدأت حن أي قتان هذا أي جالس وأنا سيزن كتبوا بدأت في عن إصابة حضر سوق الله كانوا بدرك الله تعبي صابع حضر وأنا السجان بدأت هذا حنا إسكايستان وقت يجر وقت الله يال لكن ضدك الصوماليات ترى أي قالوا لنا وحين كنت شريان عدكو ذا إني صندوق كردان أنا علي رأي علي عن قبائل ودولة الوضع أنا مايا رأي محمد عن قبائل دولة الوضع أنا مايا رأي عاشو يا رأي عبلان قبائل دولة الوضع ضدك الصوماليات فرصة ده صار السيو هالصار دعانو ما ندب أيقو تاجنو صعدوا أردايو اسكتوا صنون ضاد الدعوة كجرا كو وقضوا نظام الحزبية ده واهي فرصة داس دور شد بحنيس سكروا لسه دور كرمله كنت يكو وأسوس دورنا بقول يكو وأسوس دورنا ما كان ويس كو إلا محيط هاي كنت يكو ذي بقول يكو ذي وهو ذي أجنا كل يوم ولا ما نبليد جرينا ولا مارينا ولا كرينا رجع كيتشن تجري صو كريو يا أيضا كرسن دتك وكينا يلا كنت يكو ذي واتن سداني تري أما بقول يكو ذي سداني تري لكن أمد الصوماليين مركز لا دحدقو 2 مليون قف 3 مليون قف مالك عوديسي قف كاري كرت ماله لما كاري كارو لما كاري كارو قف انت سو كوشين كلا غلو او سو ددلو كوما كيني كارو 20 مليون صوماليين عوديسو 10 كميدا عوديسي 5 مليون كميدا عوديسي 15 عوديسي ما هي 3 عوديسي waxay doontaa hal ekaata marba duruufta intay saamaxdo laakiin lama soo karkari karo midaas aan la soo karkari karin rabnaa marka oo dadka Soomaaliyeed ayagu ay karsadeen waa la codeynaa qof cod hadii aan la yiraahdo waana adduunyadu siday u dhaqantay si anagu aan la nimiday oo qariib ama waxa soo haray walaalayaal waa xisbiyeyna dad badan oo walaalo ah waxay ka qabaan dacway ka qabaan xisbiyada horta qof kasta ay ra'yi waa ka qabi karaa maalin baarlamaankan ka sheegay ra'yi waa qabi karaa qofka Soomaaliga waana xor laguma eedeyn karo laguma cambaareyn karo laguma waxayn karo انت بقفك aniga waxay ila tahay ra'yigayga waa sidaan u dhahayo inta aanu qoray sidaanu qof dilayn inta aanu qof qarxinayn inta aanu fidna inta abaabulo dadku inay barakacaan inay isdilaan aanu ka talinayn ee uu leeyahay aniga ra'yigan saxda ahaan qaba oo ila quman oo qof hor istaagi karta ma laha lamana hadli karo lamana su'aali karo lama question garay karo laakiin fitno meesha kuma jirto in laga taliyo oo aakhirka dambe keenayso war aakhirka dambe keenay dadku inay isdilaan iyo ummadda inay kala qaybsanto iyo in la kala durko iyo in hore loo soo waayo oo gondaha la isqabto meesha kuma jirto aan rabaa marka xisbiyada taariikhiyan aan leenahay dadka meeshaan fadhiya dhalinyarada in badan oo kamid ah inaanay soo goob joogina laga yaabo amaani soo arag laakiin inteena cimriga Ilaahay si waxaan soo joognay dalkaanu xisbiyo badan loo isdoorana waxaan soo joognay ayadoo 82 xisbi la sameeyay doorasho lagu aaday
laysku soo dilay laga yimiday intii baarlamaanka heli kartay ay soo heshay sida doontaa ku soo heshay maalintii baarlamaanka la yimidna xisbiyadii la iska wada daadiyay oo nin walba muxuu xisbiga dawladda la wada aaday xisbiga SYL ayaa xisbi الحاكم qof walba xisbiga SYL oo ku beera ilaa Allah u naxariistay Cabdirasaaq Xaji Xuseen yaa ka soo haray oo xisbi dabka la dhihi jiray oo guriga hadda dabka la yiraahdo xaruntiisu ay ahayd oo magaca meeshaas ka keen xarun u ahayd oo deganay ayaa ka soo haray intii kale dhan muxaafid ay noqotay dawlad waxay noqotay hal xisbi oo dalka baarlamaanka waxa walba iyo xisbi hal nin oo xildhibaan iyo baarlamaanka uga jiro oo aan xildhibaan badan xataa aan lahayn maxaa laga fasira karaa taas xisbiyadani xisbiya badeeca suuqa keensada ma ayan ahayn xisbiya reer hebel haddaan nahay ku yimid ay ahayd xisbiya degaana yaryar ka yimid ay ahayd inaan marka meeshii haddana aan u noqonno oo aan haddana aan hoos galno oo birina mugaan kursigayga soo qaata aniga iga tuur xisbiga inta aan xagga ka baxo adduunyada kama jirta ayadana walax jira ma aha Soomaalina kama jiri karto kumana habboona dadku ururo siyaasadeed haddaan nahay aniga urur siyaasadeed aan oday ka ahay registered ah oo halkaasi ay shahaado ugu dhagan tahay in badan oo kalena muxuu ahaay odayaal oo hogaamiyaal sidoo kale ururo siyaasadeed ay lahaayeen ilaa maanta ma qabno cod iyo si aan ku dhahno xisbiga Cali iyo xisbiga Caasha basa ama xisbiga muxuu ahaay Maxamed ku darkan muxuu ahaay Maryanna ku dare afartaas xisbi ama shantaas xisbi ama 10kaas xisbi xisbi ma dhihi karno waay maxaan u dhihi karin si aan u dhahno ma naqaano weelkii aan waxaas iyo codkii aan ku dhihi lahayn ma qabno waa inaan helnaa si ay ku noqon karaan waana sida caadiga ah oo dalka Soomaaliya qayb badan oo kamid ah Somaliland iyo hadda Puntland processkeedu ka socdo oo lagu soo baxaa jir xisbiyadu ku soo baxaan bas waxa ummadu go'aan ka gaaraan meeqa xisbiyaan yeelanayna 3 4 5 maan yeelanayna mase labaan yeelanayna hal option kuma jira labaan yeelanayna 3 aan yeelanayna 4 aan yeelanayna 5 aan yeelanayna intaba option furan waa in iska daba furaato oo intii la doonaan yeelanayna la yiraahdo bas aan furnayn maxaan aan marka aan isu niray laba xisbi dalku ha yeesho ra'yiga maxaan u keenay wax qarsoon ma waa rabaa dadka inaan u sheego oo ogaadaan on looga munaafaqayn waa doodnay doodu ma yareyn meeshii go'aanka lagu gaariyay doodii ka dhacday ma yareyn waxaan ku doodnay annagu duruufaha naga maanta aan joogno marka aan fiirino deganaanshiyan u baahannahay 1960kii ilaa maanta oo xukuumaddii hadda aan waa joognaa tii naga horeysay oo muxuu ahay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo laga soo gaaro dalku ra'iisul wasaare iyo wuxuu lahaay iyo madaxweyne marka laga reebo 22 sano kacaanka madaxweyne ku xigeen ra'iisul wasaare mar walba waxba jira laakiin dakaasi nidaam oo ma ahayn dawlad ahay nidaam xukun ahay laakiin nidaam hadda dadku ay taladiis wax badan ku lahaayeen ma aha kii ma hayno umana noqon karno mana danaynayna haddii aan noqono adduunyada badiidayba meel kastoo Afrika ka mid ah inqilaab military ka dhacay ururka AU ugu horeeyay waa laga diiday in laga aqoonsado dawladdiisa inay timaado meesha dadka alla tixgeliye joogtaa annaga maxaan dadku tixgelin karnaa maanta tixgelin koow waa qodob dalkaani inuu 3 4 5 xisbi yeesho maxaa dhacayso koow talada dalku waa baahay xukuumad coalition ah oo xisbina aanu majority haysanin inay inta noo dhisanto maalin walba xukuumaddii waa dhacday la yiraahdo laba wasiira ka baxday xukuumaddii waa dhacday xukuumad cusub ha la soo dhiso Soomaaliyada inay hor u socoto aan rabno dabarka laga fur aan leenahay arintaas dabar kale ku noqonay maalin walba xukuumadda annagu institutionski dawladda nooma xoogaysan mesela daan soo qaado dal oo Yurub oo horumaray oo Talyaaniga la yiraahdo nidaam mushkiladaas qabo dawladda xukuumadda Talyaaniga ma umriso sanad iyo in ka yari ku dhacda
markaasaa xukuumad la soo dhisay haddana dhacdaa markaasaa la soo dhisay haddana dhacdaa markaasaa marka dambe la yidhaha doorashadii waqtigeedii la gaarin dalka doorashaa la geliyey waa maxay xisbiyada ku badan hal xisbi laba xisbi ma ay saddex xisbi hal xisbi oo marka majority ah oo dalka oo dhan xukumi karaahi ma soo baxayo annagu waxaan garanay inaanan ka bixin xukuumad maalin kasta dhacayso waxaan rabnaa xukuumad teeramkeeda dhammaysanaysa inaan helno si uu dalku hore ugu socdo tallaabo qaado sidaas waxay ku imaan kartaa labada xisbi keliya bas labada xisbi haddii la tartamo xisbi unbaa wax dheeraanaya jin ma noqonayaan ugu yaraan ama xukuumaddii oo deganaan weydaan helaynaa xisbiyadeenu mugay badina ama ugu yaraan sida hadda dalkan walaalina turkida ka dhacday doorasho labaad ha lagu celiyo in la yidhaha rawn labaad wareeg labaad ma awoodna iyadana doorasho inta galnoon wax isku soo gogoyno xooggeena tabarteen u geyno oo aan ku guulaysano doorashadii dhacdo maya qof oo helaa la waa xisbi helaa la waa lagu noqdo la yiraahdo oo haddana lagu noqdo haddii tii hore ilaa mid kale haddana inaan annagoo bad qabna ka soo nabad noqonayna ma hubno sidaas daraaddeed dalka waxaa nala qumanaatay laba xisbi inuu yeesho niman badan oo saaxiibaa oo siyaasiyiin ah ayaa jooga oo dacwad ka qaba arrintaas doodna ka qaba xaqay u leeyihiin inay ka qabaan fikirkooda suuqa ha keenaan laakiin waxaan leeyahay xisbiyadii oo 69 oo kale baarlamaanka inaan ku soo galaan rabaa muraadku uu ahay dalkan yaan laga ogolaanin xisbiga ajandihiisu sidaa yahay ee dalka taladiisa inuu sidaa yeelo raba ee dadka Soomaaliyeed inta soo hordhiga ay dadka Soomaaliyeed ugu badan ku qancaan codka ha helo teeramkaas la isla cayimayna dawladnimada ha wado teeramka dambana haddii laga badacad fiicnaadana haddii uu badacad fiicnaadana waa loogu celinaa maxaa jiro deganaanshiyan u baahannahay nimayaha deganaansho dastuurka haddaan dib u eegis lagu wadaa dib u eegistu waa maxay wixii noo shaqeey waayey iyo wixii na anfici waayey inaan iska bedelno wixii ka maqnaay oo aan ku jirin inaan ku soo darno wixii inay caqabad lagu yihiin aan soo aragna inaan ka bixinno iska dhaafnaba ka guurno dastuurka macnihiisa oo dib u eegis lagu sameeyo dastuurka la leeyahay 12 sano 2012 ilaa hadda 11 sano aan u daba joognaa waa intaas xikmadda ka dambaysa ilaahay idinkiis asagana hadda waa soo gabagabeynaa muddo kooban hadii aliira soo dhameystiran oo nuqul aan dadka Soomaaliyeed soo hordhigaynaa iyo hay'adahooda haday ogolaadaan waa alxamdulillah haday wax ka bedelaan waxay ka bedelaana ka bedelan walax maxaan ku raadaya qof leeyahay meel ugu xirxiran ma ahane waad aragteen institution saa u dhisan guddi madax bannaan mid parliamentarian labada golo ka kooban iyo wax badan u samaysan iyo shacabku haddana loo bandhigo marka u dambaysa referendum la weydiiyo waqtiga ku haboonaato intaas oo dhammays daba taale wax hadda 2 qof 3 qof 4 qof 5 qof ee go'aanka gaaraysa ma ra'yiga go'aankii ka soo baxay meesha waa intaas dalku laba xisbi inuu yeeshana asbaabtaasaan u keenay madaxweyne iyo madaxweyne ku xigeen in la yeeshana asbaabtaasaan u keenay hal deegaan doorasho dalkoo dhan inuu noqdana saasaan u keenay oo dalalka duruufaheena ku jiro dhan nidaamkaasay ku caanamaalaan Afghanistan isku dooran jirtay Iraq isku dooran jirtay Libya hadda isku waxaysato dalalka ka soo baxay Sierra Leone iyo Liberia dalalka ka soo baxay duruufahaas oo dhamaan muddo ka bacdi iska bedelaan nidaam kale oo doorasho la yimaadaan dabcan annagana waa la imaan doonaa laakiin maanta meesha aan taaganahay inaan ka dhaqaaqno oo dabarka iska goyno soconaan rabnaa oo aan hor u soconno oo dadka qeyrkeena 30 sano naga tagay aan ka daba tagnaan rabnaa walaalayaal marka masaalixda ummadda Soomaaliyeed aan ka fiirin reer gaara deegaan gaara shakhsi gaara looguma waxaan waxaan codsanayaa dadka Soomaaliyeed iyo institutionskooda iyo waxooda laba waxyaabood dacad inay ka noqdaan oo danta caama maxaa ku jira inay yiraahdaan tooda ay meel dhigtaan danta caamka maxaa ku jira inay yiraahdaan ko midda labaad inay dhiiradaan cabsida inaan iska yarayno meesha hadda ka tagtay reer hebel idin boobayo reer hebel idinka qaadanayo waa la idinka tira badan yahay waa la idinka waxay siyaasaddu tira badnaan ma ahan siyaasaddu tira badnaan ma ahan dalaa'il ama waa loo haayaa oo Soomaaliya ama tajribo Soomaaliya siyaasaddu inaanay tira badnaan ahayn siyaasaddu waa abaabulnaan siyaasaddu hadba waa sida isku abaabulshid
وانا محوها حكمة رباني أيان كسر سنتها كم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة إلهي سبحانه وتعالى في أذى قليل كأ أو قولي سنيسة بركة يلا جرك إلهي كسكو دد أبابلنا أهاي إلهي يد الله مع الجماعة سو ما هين أنت أبابلن أو وحسن كأبابلن إلهي والجرة أنت أبابلن وحسن كأبابلن شرعا كأبابلن إلهي يلا جرة ورادا حق أنت تكتب حزب أنت فرتت ضدك الصومالي مصالح دود وح إلالنا يدقن كود أو إلالنا الدين تود أو إلالنا يدد نمدود أو إلالنا يا مصالح دود عامك أو عورنا يا مصلحة عامة إيو معاكم هذا يدن تجود يكفائديس فرصة إيه هايستان انتبه ووح إلهي رالك يا إلهي وبركينا ونلجرا لكن ظلمي يقاب درب يا قلبك وراح كجرو ولا قرصنا يندك لو شيغي قلبك وراح كجرو ولا قرصنا يندك لو شيغي مغا ku fikiraysid waa ilaahay waa noo sheegay inaanu kula jirin hadaanu ilaahay kula jirin meel tigmeys ducada iyo rabbi tooga iyo ku xirnaanshaha allana aan badino waxa aan u aragna danta caamka inay tahayna aan yeelna aan ku dhiirano dadkana aan weydiino aniga inta riyoodo sidaana danta caamka taayaan subaxii la soo toosina war sidaana ila tahay maxay kula tahay kuwa dad iigu dhow oo institution igala tirsan oo asxaabta ila ah oo aan ra'yi hor aan iskaga soo inaan u bandhigtoon dhawr sidaan maxay idan la tahay kuwa loo wakiishay loo doortay inay taliyaan aan isku xumaan hadaan doono sidaan yeelna aan dhahno marka walaalayaal arintaas waa asaas hal qodob oo kale marka taas warkaasi waa cad yahay hal laga baaraan dago go'aanka ma dambaysa ummadda iska ka gaarto laakiin fikirkii iyo taladii iyo aqliga lagu keenay sidaasay ahayd niyad xumaan ma ahayn taas meeshaasaan uga harayaa dadka Soomaalida u taala wixii cadeymo kale iyo su'aalo kale aan meel kasta joogin inaan ka jawaabna diyaar u nahay taasina waa bidaasa waxa soo hartay inta kale magaalada waxaa jooga odayaal محترمين او reer laas caana oo yimiday aadna loo soo dhaweeyay dadka magaalada Muqdisho wali waxaan kula sii dardaarmaynaa in xurmada ay leeyihiin iyo qadarinta ay leeyihiin waaba siinay sida magaalada Muqdisho lagu yaqiinay aan siino xurmada iyo qadarinta iyo soo dhaweynta ay leeyihiin dawladda Soomaaliya waa soo dhaweynaysaa talay noola yimaadeen talada ay noola yimaadeen waa dhageysanaynaa wixii dawladnimada Soomaaliya ku haboon oo ay ka dheeraadna waa ka dhaheena hadii alla yiraahdo mar walba nabadaan ka talin doonaa insha Allah iyo dhiig Soomaaliyeed inaanu daadan laakiin qof Soomaaliyeed inaanu dantiisa waayin dulmina aanu dareeminna waa ka talinayna ayadana hadii alla yiraahdo intaas markaan uga baxo gabagabadii inkastoo suxun muxuu ahaa meelaha qaarkood ama tafsiiraad xun laga bixiyay dawladda Soomaaliya iyo madaxdeedaba dad Soomaaliyeed oo deegaan Soomaaliya ka tirsan degan oo ay dulmi u ogol yihiin oo ay xumaan la rabaan oo inay fashilmaan aan la rabno oo inay isdilaan aan rabno oo inay qaybsamaan aan rabnaa ma jiro Soomaali dunida heshiis la aan raadiyo hayna Soomaali heshiis dhaxdeeda inaan ka been sheegno ama ka munaafiqiina ma rabno waxaan rabnaa maalin dhow taqraa muxuu ahaay bayaankii madasha ka soo baxay waad aragteen Puntland iyo Amuuraha ka socday doorashadooda waa uga hadalnay wanaagan la jecelnahay inay guuleystaan aan la jecelnahay inay nabadoobaan aan la jecelnahay bas waxaan leenahay dadka